Soomaaliland sideedii bilood ee u dambeeyay waxa hareeyay moran siyaasadeed oo khasaare inuu geysto mooyaane aan wax faa'iidana dhalaynin welina aan natiijo lahayn. Madaxweyne waxa la yidhi talo waa marad garan weyday iyo marad gaari weydo. Wax walba gacantaada ayday talada dalku ku jirtaa, cid kastoo kalena way kugu taageeri kartaa markay wax toosan yihiin. Waxaa iga nasteexaa oo ummadda ka nasteexaa Soomaaliland meel kasta joogaanba xaq baad u leedahay in lagugu nasteexeeyo talada markay tahay. Markii la garanayay waa la joogaa inaad garato, Ilaahay ku garansiiyo. Kursigaad fadhida waa ammaano, Ilaahay baa kuu dhiibay, ummadda isaga cadeejiyey, waa lagugu xisaabtamayaa. Ballan buu lahaa, shan sannadood buu ahaa, bisha soo socotee Noofambar 13 uu kaaga eeg yahay. In badanna waad ballan qaaday, waad ku dhawaaqday ballanta fuli. Maaha in la mormo, maaha in la xanaajiyo, maaha in la isku xanaaqo, maaha in la saflagaadeeyo, in la isku hanjabana maahe. Ballantii aad qaaday ee ummaddu kuu dhiibay, ammaanada Ilaahay kuu dhiibay, ee ummaddu kugu aamintay, ee lagaa sugayay un fuli. Britoole oo Khamiisa waxaa loo ballansan yahay xisbiyada mucaaridka, taageerayaashooda oo dhan, iyo cid kasta oo danaynas oo shicibka Soomaalilanda oo danaynasa dowladdu haddii ay qaldanto oo ay jidkii lagu ballamay ka leexato, cid kasta waxaa xaq u leedahay inay dowladda qabato. Dowladdu waa shicibka, xukuumad weeyaan madaxweynuhu wuxuu hoggaamiyaa xukuumadda, laakiin dowladdu waa shicibka. Shicibkaa wax toosiya. Haddaan maanta toosin weynana Britoole meel waxay gaadhi hala cawdo oo la yidhaaho la qoomeeyo la yidhaaho, waar maxaynu maalintii ahayd ay taagnayd oo toosin waayey madaxweynaha iyo xukuumadda ugu horeeya arrimaha gudaha. Maxamed Kaahin oo xil weyn saaran yahay oo ah weliba taariikhda hore ninkii saddexaad ee sanamee waddanka baxay ahaa wasiir talada madaxweynaha, tu fiicanna ku tali, isna si fiican ula tali. Taageerayaasha xisbiyada mucaaridka, mudaharaadka berri waa mudaharaad silmi ah, waa mid nabadgelyo ah, cid kastana way saaran tahay nabadgelyadu. Booliiska, shicibka, taageerayaasha iyo cid walba ninna loo baryi maayo nabadgelyada. Nabadgelyada inagaa ku noole iyadu inaguma noola, talaada ku noole iyadu kuguma noola. Waa mudaharaad silmi ah, waa la baxayaa. Ummadda Soomaaliland, shicibka, taageerayaasha xisbiyada mucaaridka iyo cidda kale danaynasaaba berisoolaha u soo diyaar garoobaan mudaharaadka. Dowladda waxaanu sheegay, iyo booliiska, iyo taliyaha booliiska, iyo meel kastaba, waa nabadgelyada waan ka wada shaqaynanaa, booliiska waan kala shaqaynanaa. Waa dowlisku, booliisku waxa weeyaan saaxiibadii shicibka, waa walaaleheen shicibi oo ayaan laga biqino, hanjabaadaha qaarkeed ayaan la dhegaysanin. Booliisoo ha dhegaysanina waxa la sheegsheegaya meelaha socda. Cid kasta waa in nabadgelyada ka qayb qaadataa. Waanu ilaalinaynaa nabadgelyada, waanu dhowrannaa, waxaanu taageerayaasha u sheegaynaa cid kasta oo tuhuntaan inay nabadgelyada ay carqalad gelin karto waa in la qabtaa. Taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ee gobolka Awdal waxaanu u sheegaynaa, waan ku baraarujinaynaa in Britoole la isugu yimaado 8-dii barka xarunta xisbiga wadani ee magaalada Boorama, halkaasoo ah lagu kulmi doono, lagana dhaqaaqi doono, si nabadgelyo ah loo mari doono wadooyinka, aan isla garanno gobernatoraha, guddoomiyaha gobolkana, iyo dowladda aan isla garanno la mari doono, oo aan wax dhibaatihi jirin, wax rafyadiina aanay jirin. Waxaan rajaynaynaa inuu inoo noqdo mudaharaad silmiya oo nabadgelyo ah, oo aan ku wada dadaalanaa. Waxaan rajaynaynaa kale in Ilaahay ka dhaliyo midho anfaca dalka iyo dadka, dowladduna ay ku toosto oo ay wax ku qaadato. Shalay iyo daraadba waxa la xirxiray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani, waxa la keenay qabsiga ku yaala degmada Baki, waxa looga soo dhaqaashiyey ba garanmayn marka haddii la xidhay xadhigga xaqdaradihii, bal waxa looga soo kaxeeyey magaaladii Hargeysana garan mayno. Waxaan leenahay dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa mudaharaadka kaaimiga aan leeyahay doorashada waqtigii hal la qabto, eenan waxna hufsidin, eenan wax kale sheegaynin, kaanba la sheegayey. Haddii ay qabanqaabinayeenna xaqdarra ma ahayn. Waxaan leenahay muwaadiniinta horyadooda loo soo celiyaan ugu baaqanaa wasiirka arrimaha gudaha oo nabadgelyada waddanka mas-uulka ah.